حالات سومالا كتير تقول هان هاي دور شذا وقدر جانت سومالا. الدور شذا لو حيقدر جانت هاي أتليستي الباب أي كان نفستين هيل دونتو دخلها حنا دلك وحلا قدو فيني وحنا وحيسود دقيي شدال كده در كيسي سجحري إسكارسين تو هدي أي فضلاته أو إسكارسين تو آنو شركة كستو إسكارسين شير بكرة دي وحي وحسود تشيني ودون شير بكرة دي هدي شدال دي تاي هدي أي تاي أنا وحلالي حرك جانو دافين شيء ودافين كاسي ودل خلاك دو في شيء سوق قلية أو كتير ما شفته مركز هذا سوى حوجة جانت هاي إن جناح سحور هيل دونتو إن دت كي مالك النفس ذن هيل دون نبض داو ديال ملك ساتشوكتان برامج كان عوا وحيقو هلين اياه واستوديو هيل تشوكا عبد السلام الشيخ محمد وحنين كغه لدونا سفر كي كدا دعاي بورت الشيخ يعني حالي طوله كسو قادناي سودوين تا مشرحة مدحوينها حسبك معارضك وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ولوغو سوسوي لوغو سودوين مقالة الشيخ مقالة قديم مقاه قونتا اي حدارة دا نعانك كواه ان مشرحي مانتا غور هرابا هو حوزك حادريي قبل كي سومالي لان آساس كيدا يبدو كيدا بالاها قبل كي هالغنكا قبل كي هاليييدا يسودو كلا قبل كي أغواندا إي هالابوركا وا قبل كي تقدير مغالا مدحدي سيبرعا أيو مانتا سوين وان هرلو عراغا كندوين سودوويري هي هرا وغدا عاي قبل لادا كلا أيا لوغو سودوويري بلان تاسين فرانقين انا عبدسلان شاق محمد أيا استودي هاي قولا سوغن عبدسلان غوريك سودوو YouTube ka iyo barahayga bulshada ee barad waxaad ka warantaa maanta soo dhawayn aan hore loo aragay ee gobolka Togdheer ka dhacday ee soo dhawaynta maxaad ka leedahay sida sawirkiisa gobolka Togdheer maanta waxay calaamadeeyeen astaanta doorashada ee lagu yaqaanay burco cid ay doorato ayuu madaxweynaha noqota ee burco may kala harin halka waxa ka xasuustay heesta oran jirtay burco ayna tola lahayd taar ku iimi ربرا وحلينا وما هتسنتي ملك ستار شوكتان ستاوغا هولوغا شاي سودا وينتا ستا شرفتي قيمة يري وين ايدا نوغو كالهارين ارنتا سوحا اوغوس قيري ساحس بيجي كلمي فريد كنوغضي عاد كل نوغضي غفانها قبل كي توكدير هدي وحقبتاي هدي هرومرتاي هدي وحلو داري قبل كبت تاريخ قبل وكسار حس بيجي كلمي مركا قبل كي اوغوس قيسي ان مركن ايجي نو مغالدة برعو بقلال يو بقلال تاغير يالا يا مانتا een soo dhawaynta ka qayb qaadanayay een baabuur badan dad badan gaadiid badan ee dadku way jibeysnaayeen doorashadan maxay burco uga duwan tahay doorashooyinka hore waxay uga duwan tahay burco sanado ayay ku fikiraysay inay hesho madaxweyne ka soo jeeda oo waliba wax qabad wanaagsan silaayay ugu dambeeyay intuu qabtay kadib dhowr iyo toddoba sano muuse hayay may arag markaa burco waxay u jeelan tahay oo ay rabtaa wax qabad muuqda waxay kaloo dhibay xukuumad ee kala qaybinaysa oo burco wax dhibaato kaliya haysta oo kala qaybin haddana dhibaatooyinka dagaalkii la socday ugu dambeeyay oo gobolka kaliya saameeyay oo gobolka kaliya maxaabiista ugu badan ka xiran tahay marka dadkuba inay cadahad leeyeen baabad muddo oo ay xukuumadda u qoysgeynayaan ee markan eegayno Soomaaliland doorashooyinkan ay galaysaa way ka duwan doorashooyinka hore ee laba doorasho is saara weeye doorashadaasi بل محاضرة كرتا فرقية دو نحية دورشوين كي هوري يو دورشان هاد ديمك تاغن دورشوين كي هوري داد كو بغول كي با بغول معدين اينين كار كاو حقاتي بغول كي با أفرتم لا كونتم وحكو دو لكن دورشوين بغول كي با تدواتن انك بادن بادد كو قاتين حد داد داد كي بريقا يرا هدو داد وضا عقلي له وحيابا ها كورده اي مكا دا إلا تومن كنسين اي ودن بيه سومالي دي اي unit ku noqdeen waxa kamida isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada casriga ah oo horumarka keentay markaa waxaan oran karaa dadku waa reactive maanta waxa dunida dafeeda ka dhacaya iyo xukuumadda dalka dhiseysa iyo ninka cashuurtooda cunaya iyo ka jeelasho ku guraya way kala yaqaanaan in burco hees ay aan ku tahay Cabdiraxmaan arimaanta qaaday ee burco hees tanel dhigista in absalan in marka hadda laga hadlay in isbedelka xisbigii kulmiye oo xisbiga labaad ee tartamaya ama saddex xisbi xisbiga labaad ee ay isiriyeenayaan wadani ama ay aad aadkiisu isu challenge gareynayaan waxaad ka filan kartaa maanta
sidaa uu burco ugu guldareystay ee aad u moodo in dadkii at least xitaa dadkii burco xisbigan kulmiye ahaan taageersana ayaa maanta ka soo horjeeda. Wax kalena ma aha siyaasaddii labada sanadood ee kordhiska uu ku raadiyay iyo waddadii u maray dalkana saameyn weyn bay gelisay. Xitaa qaaradda Soomaaliland iyo qaaradda wax ka beddeshay Ethiopia haddaad eegto laba sano ka hor isagaa dambiile ka haabuuse oo ahaa nin loo haystay TPLF iyo nimankii mucaaradka ahaa inuu magaranaysaa taageeray hubiyo xeebaha uga degeen isagoo dambiile ahaabuu hadda maanta damcayn geeska Afrika siyaasada kala keeno oo atleast Jibuuti wadarkaysay xuduudaheedisa inooga xidhatay Soomaaliya oo isu socodkii laascaanoodaan cidi ka gudbayna ba wadarkaysa marka atleast wuxuu dalkiiba ka bedelay oo doorashada ay keenaysaa jawiyo cusub wixii xidhxidhmay oo dhanna way furmayaan I think saan u arko marka horumar bay dadku rajaynayaan waxaanu ka baqaynaa in dadku soo qaxaan oo dagaal sokeeyo taam dagaalka yuhuuddu ka rabto badda cas inay xulufo ka hesho ka yamantu xuutiyiintu ridayaan ka masar hirdiyeyso waxaas intay saameyn ku yeeshaan ummadaba qardam laga siiyo deedna la isku dulduloodo dadku ba qaxaan marka waxa laalayo waxaa soo dhana ninka ugu wacanay arrada walaaqaya waa ninkan uu salaleeyay ninkan siyaasad garan maayo geography garan maayo horumar garan maayo kaliya wuxuu doonayaa in deyn iska fadhiyo oo cashuurta ma daqaato markan eegno dhibaatooyinka ka taagan geeska Afrika colaadaha muranada siyaasadeed xaaladda Soomaaliland ku jirta guud ahaan waxay doorashadan uga dhigantay Soomaaliland al doorashadu waxay uga dhigantahay at least albaab ay ka neefsateen heli doonto dhaqaalaha xidna dalka wixii laga dhoofinayay waxa xidna wixii soo degayay shidaalka dadarkaysay isaga xidhay iskaarsiintu hadii ay fududaato oo iskaarsiintu aanu shirkad kasto iskaarsiin share buu ka raadiyay wixii wax soo dajinay oo dhan share buu ka raadiyay haday shidaaladii tahay hadii ay tahay waxalaali haragaan u dhaafin shay u dhaafin kaasi oo dalka laga dhoofiyay shay soo galaya oo ka tagay ma jirto marka taas waxa uga dhigan tahay inay ganacsi xor heli doonto inay dadkii meel ay ka neefsadaan heli doonaan in dalku uu ka fakari doono dadku madaxweyne iyo system aan magaranaysa kan caburinta iyo xirayeed analeeyo iyo ay qabtayda aan ahayn helo dal dimuqraadi madaxweyne horumarkooda ka fakaraya wixii loogu dhiibay madaxweyne shacabka ee cashuurta lagu u maamulo inay qof walba soo gaari doonto iyadoo wax qabada iyadoo horumaraba waagaag cabsalaan aad iyo aad u mahadsan yahay daawadayaal doorashada markaynu ka hadlayno maalinta codbixinta waxaa ka dhiman 24 habeen marka laga jiro maalinta 13-ka November ee codbixintu dhacayso 34 habeenka bacdina waxaa Soomaaliland dooran doontaa madaxweynaha ku haboon ama madaxweynaha 5 sanadood ee soo socota hoggaamintoona Soomaaliland kaasi oo dad badan rajaynayaan inuu dhaami doono madaxweynaha hadda jooga waaniga screen sharean iyo Cabsalaan barnaamijka kala qayb qaadanayay iyo Cabdi Axiis oo dhinaca kamaradda ahaa tani inta ku kulmayno kuwa muqaal sidan oo kale ama barnaamijka xiga waxaan idinkaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.